mudane gudoomiye waxaad nooga warbixisaa maadaama tahay gudoomiyihii bangiga dahabshiil international islamic waxyaabaha dhinaca horumarka ee aad ka qayb qaadataan dalka jamhuuriyadda jabuuti bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah horta bangiga dahabshiil imika wuxuu jiraa 4 sannadood muddada uu bangigu ka dhisnaa jabuuti runtii guulo wax ku oola oo la taaban karo ayuu ka gaaray dhinaca horumarinta dhaqaalaha jabuuti waxaanu bixinay lacago ilaa $40 million waanu wadanka gelinay waxaanu shaqaalaysiinay ilaa 75 qof oo shaqaalaha reer jabuutiya oo salarigooda uu aada u sarreeyo anagaana runtii ugu salari sarreyna marka la eego bangiyada jabuuti jooga contributionada kale ee aanu jabuuti ka sameynay waxaa ka mid ah in aanu local communities aanu caawino oo aanu ka qayb galno maaragtay xafladaha ama arrimaha maaragtay horumarinta bulshada hadday dhisma tahay iyo hadday maaragtay aqoon la caawiyo tahay gaar ahaan dhinaca dhalinyarada waxaanu bilownay oonu iminka wadnaa dhismo ilaa $2 million ku kacaya oo aanu ka dhisayno jabuuti magaalada dhexdeeda oo wax ka tari doona bilicda magaalada korna u qaadi doona maaragtay runtii waxqabadka dee aanu waddanka ka geysanay waxaa kale oo iyaduna runtii mudan in aan maaragtay yar taabto anagu ka bangi islaam ahaan waanu ka duwanahay bangiyada kale waxaana saaran mas-uuliyad aan saarnayn bangiyada kale aan islaamig ahayn waa inaanu wax walba waanu qabanayno aanu waafajino shareecada inaanu dadka taagta daran leh aanu soo kicino markaa aanu for example tusaale ahaan dadka masaakiinta balasrambo oo kale ka khudaarta ka iibsada dadka tamarta daran ilaa $5,000 maaragtay million iyo bad frank meelaha doonaya oo bangiyada kale aanay doonayn waxba siiyaan inaanu annagu maaragtay soo qaadno dhalinyarada maaragtay businesska soo gelaysa inaanu iyagana gacanta soo qabanno inaha ayaan kusoo koobi lahaa waxyaalaha maaragtay faraha badan ee bangiga jabuuti 4 sannadood ee ugu dambeysay ee wax ka dhisnaa uu kaga qayb galay horumarinta dhaqaalaha jabuuti mudane gudoomiye ma ku tala jirtaan in bangi uu laamo kale ka furto meelo ka mid a dalka jamhuuriyadda jabuuti haa istraatiijiyadda dhow waxaa noogu jirta horta branch kale waxaanu ku leenahay riyaad branch waxaanu kaloo iminka ka furi doonaa sanadkan gudihiisa afnitres waxaanu istraatiijiyadeeda 2015 January ku jirta inaanu ka furno gobollada sida tujira dakhil iyo calisabaxe